calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid usoo dhawaada warkaabeenimo calan sida media fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe saar gumbeelka furudda wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo talaado soo galay suuqada baxsaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah sanatar Muuse Suudiye laha oo afka furtay isla markaasina sheegay madaxweyne farmaajo ilmaha ciidamada harmacad iyo gorgor hanagu dirin ilmahaas waa ilmaheena ayuu yiri adiga waa tagaysa aniga waa baxaya laakiin ninka lagu magacaabo Fahad Yasiin oo qoray wato lama arkayo ayuu yiri sanatar Muuse Suudiye laha ayaa yiri haddii farmaajo iska tago Muuse Suudi iska tago raisul wasaaraha iska tago qorqor oo iska tago ciidamada qaranka shaqo ma waynayaan Fahad oo qoray watan la filan maayo qofka aad dishaan idinka la idinku marqaati furaya farmaajo diyo idinka bixin maayo wax oo idin siinayo ma jirta ayuu yiri asigoo la hadlayay ciidamada gorgor iyo harmacad oo ula jeedo in loo adeegsanayo burburinta shacabka isla markaasina musharaxiinta mucaaradka si kastaba ha ahaatee sanatarka ayaa ula jeedo in ciidamada ay harayaan haddii madaxda ay baxaan isla markaasina madaxda iminka mucaaradka ahi ay talada soo fuulaan maxay sameynayaan saraakiisha iminka loo adeegsanayo inay shacabka iyo musharaxiinta xasuuqaan hadhow ayaga ayaa maxkamad la soo saari doonaa sanatarka oo sii hadlayay ayaa ka hadlay ra-iisul wasaare Roble ayaa yiri ra-iisul wasaarehena uma malaynayn in uu yahay ra-iisul wasaare hiraab oo keliya ee waxaan u haystay in uu yahay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed sidoo kale uma malaynayn in uu yahay qof bambo intii la isaga soo dhiibo iska qarxinaya taas oo fadeexad weyn ku ah ra-iisul wasaare Roble isla markaasina dorrad ayay ahayd markii uu warbaahintu u sheegay inay doorasho hal dhinac ay qabanayaan si kastaba ha ahaatee weerar xun ayuu ku qaaday ra-iisul wasaare Roble oo yiri haddii bamba xataa loo dhiibo oo la yiraahdo isqarxi waa uu isqarxinayaa sanatarka oo afka furtay isla markaasina la hadlay ciidamada harmacadka ah ee adeegsanayaan Fahad Yasiin iyo farmaajo waxa uu yiri wiilasheena ayaa tihiin ee yaani la soo qaldin dhinaca kale golaha musharaxiinta mucaaradka oo shir degdeg isugu yimid galabta qorax dhici isla markaasina ilaa iminka dibadjoog ka yihiin warbaahinta golaha midowga musharaxiinta u taagan golaha xilka madaxtinimada ayaa waxaa haatan uu shir degdega ugu socdaa hotel jaziira ee magaalada muqdisho caasimada dalka soomaaliya isla markaasina ilaa iminka war faahfaahsan halkaasi lagama helin shirka oo warbaahinta bannaan joog ka ahayd ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka iyadoo looga arinsanayo caqabadaha hortaagan in ay dalka ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay loona wada siman yahay shirkani degdega ah ayaa ku soo aadaya iyadoo ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble uu ku dhawaaqay in xukuumaddu ay go'aansatay in la guda galo hirgelinta doorashooyinka si aan waqti kale loogu lumin shacabka soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee ilaa iminka jilbaha ay isugala juraan wax war ayna kama soo bixin wararkayna xiga ayaad ku daawan doontaan wararkii ka soo baxa shirka iminka ugu socda ilaa caawa hotel jaziira dhinaca kale maanta oo kale 4 sano ka hor 11-kii Janaayo 2017 kulan ay magaalada muqdisho ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka 10-aad ayaa loogu doortay professor maxamed sheikh cismaan jawaari inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka 2004 xildhibaan oo xilligaasi goobjoog ahayd kulanka ayaa u kala codeeyay musharaxiinta kale ah 1 Idris Dakhtar 2 xildhibaan Cabdifataax Geysey 3 Cabdirashiid Maxamed Xidig 4 Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari isla markaasina ku guuleystay Jawaari 2004 xildhibaan ee kulanka soo xaadirta ayaa waxa ay 141 ka mid ahay codka ay siiyeen Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari taas oo ka dhigtay inuu ku guuleystay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaankii 10-aad 2 sano kadib 9-kii bishii 4-aad 2018-kii madaxweyne farmaajo oo doonayo in meesha laga saaro la xisaabtanka baarlamaanka iyo xukuumadda ayaa abaabulay mooshin xilka looga qaaday Jawaari taas oo keentay in Jawaari uu xilka iska casilo maanta 4 sano kadib dalka kama muuqato doorasho laysla ogol yahay oo ay u dhan yihiin saamilayda siyaasadda iyadoo uu dhammaaday muddo xileedkii dastuuriga ah ee baarlamaanka 2-diisa aqal waxaana markii 2-aad fashilmay jadwalkii ay soo saareen guddiyada doorashooyinka kaas oo lagu xusay in 5-ta bishan lasoo gudbiyo liiska musharaxiinta aqalka sare doorashada aqalka sare ay ka bilaabanayso 7-da bishan oo ku beegneen maalinimadii khamiista ahayd isbuucii lasoo dhaafay guddiyo aan lagu qanacsanayn khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland oo aan xal laga gaarin musharaxiinta oo tabasho qaba iyo arrimo kale oo badan ayaa isku biirsaday doorashooyinka aan la aqoon wakhtiga la qabanayo isla markaasina xaalad cakiran dalka ay gelisay
si kastaba ha ahaatee wax walba waxa ay ku dhaceen madax adeega madaxweyne farmaajo isla markaasina ilaa eminka guddiga lagu muransan yahay waa uu bedeli la'yahay sidoo kale gedo oo lagu muransan yahay waa uu ka tanaasuli la'yahay si kastaba ha ahaatee xaaladda dalka ayuu iminka dagaal sokeeye gelinaya madaxweyne farmaajo haddii uu damiir leeyahay waxaa roon in uu dalka u tanaasulo isla markaasina sidoo 4 sano ka hor sheegay uu yiri isma soo sharixi doono 4 sano halayla shaqeeya wixii ka dambeeyay isma soo sharixi doono ayuu horey u codsaday iminkana waxay shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaan in uu dalka badbaadiyo isla markaasina xilka uu bannaan ka dhigo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya taliyaha nisa fahad yaasin ayaa amray ciidamadii shalow hubka soo bandhigay in gebi ahaanba la xasuuqo ama la soo qabqabto ciidamadaasi oo garab u ahaa musharaxiinta mucaaradka isla markaasina shalay ku goodiyey in doorasho aan raalli laga ahayn in lagu qaban karin filla soomaaliya hase ahaatee farmaajo iyo fahad yaasin oo dhiigga ku koray ayaa amar culus bixiyey agaasimaha nisa fahad yaasin ayaa amar buuxa ku bixiyey in la dilo ama hubka lagala wareego sanay cabdulla oo aagga kaaraan ku haysta ciidamo fara badan kuwaasi oo shalay soo bandhigay dhoolo tus aad u xooggan kuna soo bandhigay duleedka kaaraan ayagoo sheegay inay dagaalami doonaan haddii la qabto doorasho aan laysla ogolayn fahad yaasin ayaa wuxuu taliska nisa isugu yeeray saraakiisha u qaabilsan howlgallada wuxuuna yidhi kala doorta in la dilo sanay cabdulle iyo inaad hubka ka soo wareejisaan xeelad kasta ha idinku qaadatee ayuu yidhi fahad yaasin saraakiishii uu la kulmay ayaa ka biyo diiday inay weeraraan sanay cabdulle wuxuuna ugu hanjabay fahad in xilka uu ka qaadi doono haddii aysan weerarin saraakiishaasi haysta ciidamada hubaysan isla markaasina shalay dhoolo tus xooggan ku soo bandhigay duleedka muqdisho fahad wuxuu ku taliyey in la weeraro sanay cabdulle hadhowna ciidanka ay ku doodaan iyagaa soo bilaabay xabadda isla markaasina marmarsi ay ka dhigaan halkaasi isniinta maanta ah gelinka dambe ilaa caawa ama toddobaadkan haddii aan la weerarin sanay isbuucan gudihiisa ayaa la qorsheeyey in lagala wareego hubkiisa dagaal kasta oo dhaca iyadoo aan laga fiirsan natiijadii ka dhalan karta geesta kale dhiigga ayaa ku karay fahad yaasin iyo farmaajo kadib markii shalay ay arkeen ciidamada hubaysan ee dhoola tuska sameeyey duleedka magaalada muqdisho waana sababta keentay in fahad iyo farmaajo wada go'aamiyaan dagaal lala galo sanay cabdulle xog aan helnay ayaa sheegaysa hubka sanay cabdulle uu haya ayaa la sheegay inuu leeyahay madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed isla markaasina aan marnaba lagu degdegi karin hubkaasi si kastaba ha ahaatee korneelkaasi duleedka magaalada muqdisho shala ku soo bandhigay ayaa xali hurdi la'aan ku riday farmaajii fahad yaasin isla markaasina farmaajo oo adeegsanaya fahad yaasin ayaa waxa uu amray saraakiil sarsare inay soo weeraraan sanay cabdulle dhimasho ama nolol ay ku keenaan saraakiishii shalay soo bandhigay hubka iyo ciidamada aad ku farad badan si kastaba ha ahaatee wixii ku soo kordha nala joog oo calansida meediya fadlan wehel ka dhigo dhinaca kale madax furasho lagu sii daayay 5 qofood iyo gaari lagu afduubtay gobolka hiiraan waxaa la sii daayay 5 qofood iyo gaari ay saarnaayeen oo dhowaan lagu afduubtay degmada maxaas ee gobolka hiiraan kadib markii waanwaan laga galay sababta keentay afduubkaasi laba beelood oo wada degan gobolka hiiraan ayaa isku qabsaday dil horay u dhacay waana sababta keentay in la afduubta 5 qofood ee la sii daayay odayaasha labada beelood ayaa heshiiska gaaray arrimaha jira taasna waxay sahashay inay xoriyadoodii helaan dadkii la haystay sida wararka halkaasi ka imaanaya sheegayaan waxay labada beelood ku heshiiyeen in mag laga bixiyo qofkii horey loo dilay sidoo kalena xoriyadooda la siiyo 5 qofood ee la afduubtay lacag dhan $40,000 ayaa lagu heshiiyey in mag ahaan loo bixiyo si ay xoriyadooda u helaan 5 qofood ee la afduubtay arrintaasi darteed odayaasha dhaqanka labada beelood oo ay arrintani u dhaxaysa ayaana udub dhaxaad u noqday xalinta arrinta jirta waxaana jira arrimo badan oo ka jira gobolka hiiraan iyadoo halkaasi laga diiday dowladdii jowhar lagu soo dhisay cali cabdulaahi xuseen guudlaabe ayaa loo doortay madaxweynaha hirshabeelle 4 sano ee soo socota kadib doorasho boob ah oo ka dhacday jowhar balse waa loo diiday inuu gaaro hiiraan iyadoo la hor dhigay shuruudo aad u fara badan dhinaca kale taliya biixi oo sheegay in dowladda federaalka cafisay dhallinyarada hubaysan ee la shaqaysa kenya taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka soomaaliya jeneraal maxamed tahaliil biixi oo maalmahan booqasho ku joogay deegaano ka tirsan gobolka gedo ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay cafisay ragga hubaysan sida uu sheegay ee la shaqeeya dowladda kenya taliyaha oo kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada beled xaawo ee gobolka gedo ayaa ugu baaqay inay wiilashooda dib ugu soo celiyaan beled xaawo isla markaasina dowladda soomaaliya ay cafisay
aniga oo ka wakiil ah madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan caddaynayaa inaan cafinay dhallinyarada hubaysan ee la shaqaysa ciidamada kenya sidoo kale dhallinyarada la shaqaysa al-shabaab haddii ay doonaan inay dib ugu soo laabtaan beled xaawo mushaar xataa waan u qoraynaa ee dalkooda iyo dadkooda hala shaqeeyaan ayuu yidhi jenaraal waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dowladda soomaaliya aysan doonaynin dagaal dowladda kenyana aysan dagaal kula jirin waxaana uu sheegay inay diyaar u yihiin in dhallinyarada hubaysan ee ku sugan duleedka beled xaawo lasoo celiyo inta u dhexaysa magaalooyinka beled xaawo iyo mandheera ayaa waxaa ku sugan ciidamo uu hogaamiyo wasiirka amniga jubbaland cabdirashiid janan waxaana dowladda soomaaliya ay kal hore sheegtay in dowladda kenya ay soo hubaysay maleeshiyaad si ay qalqal u geliso amniga gobolka gedo calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid